دولتها مصر إيه الصومالية يا وحي كلا سعيدين هشي سبني كاسيو دولتها مصر هاي قرب أي كسيني سو دولتها فدرالك الصومالية لعينها جمهورية فدرالك الصومالية مدنى حسن الشيخ محمود ويستقوك ري مقالة قاهرة عاصمة وضن كمصر ayaa waxa uu si guud ugu mahadceliyay guud ahaan shacabka iyo dawladda Masar sidii go'aanka iyo geesinimada lahayd ee u taageereen isku daygii dawladda Itoobiya ay ku doonaysay in ay ku xadgudubto madaxbannaanida dalka Soomaaliya iyadoona markaasi heshiis safgarad la gashay maamulka Soomaaliland dawladda Masar ayaa waxa ay si cad u sheegtay in ay mar walba iskarab taageyso isla markaasina ay ka shaqeynayso amniga dalka Soomaaliya iyo sidii dawladda Soomaaliya ay cagaheeda isugu taagi lahayd